السلام عليكم سو دواد اصحابي مانتا وحاد شرح دونا فيلم اكشن اي دراما كوبن او سو بحي سندي لبدكوني كودي ايوان كيسنو يهي دلاست كاسل هذا بداو او تحدر فيلم كوحو كبلا بمايا قل عدن اورون اهانتي احبس عيدن او امان كيد ادلو الاليو او هوس اماتا كورنيل ايد وينتر maanta general irwin ayaa xabsiga la keenay kaasoo lagu xukumay 10 sano oo xarig ah xafiiska winter wuxuu winter ogolaaday in irwin oo ah maxbuuska cusub xabsiga la keeno dhamaan maxbiista ayaa soo dhaweeyay generalka kuwaas oo maqlay warka ku saabsan xarigiisa maxbiista qaar ayaa aaminsan in generalka uu xabsiga ku sii jiri doonin oo uu baxsan doono general irwin waxa laga qaaday dhamaan alaabtii uu watay marka laga reebo sawirada qoyskiisa iyo faraanti Irwin waxa salaamay Winter kaasoo u muujiyay xushmad iyo qadarin aad u wanaagsan kadibna wuxuu weydiiyay isla su'aashii uu weydiiyay dhamaan maxabiista markay yimaadaan halkan taasoo ah wax uu ka filayo joogtaankiisa xabsiga laakiin generalka wuxuu kaliya ku jawaabay inuu rajaynayo inuu dhameysto xukunkiisa oo uu ku laabto gurigiisa intii uu Winter soo qabanayay buug si uu generalkan u saxiixo ayaa Captain Beretis wuxuu generalka tusiyay keedka xusuusaha ee Winter kaas oo sheegay in qofka waxyaalahan oo kale ururiya uusan weligiis agta saarin goob dagaal marka uu tani meel fog ka maqlay winter uu niyad jabay oo buuqii buu dhinac iska dhigay waxbana muusan u muujin generalka xabsiga dhexdiisa irwin wuxuu arkay xabsiga oo qalafsan maxaabiista qaar ayaa aflagaadeeyay oo u hanjabay maalintii xigtay waxaa goobta kubadda kolay ka dhacay dagaal halkaas oo maxbuus kula dagaalamay thambar oo ah nin weynin badan isla markii ay dagaalameenba saamiyetis wuxuu bilaabay shaqadiisa agaasimada khamaarka si uu u go'aamiyo cidda guulaysanaysa irwin kor ayuu ka daawanayay iyadoo askartuna aysan dan ka lahayn dagaalka u dhexeeya maxaabiista laakiin isla markii uu thambar caawinaad helay ayaa winter wuxuu yeeriyey hoonka taasoo keentay inuu qof walba gambado isagoo dhulka jiifa qofka keliya ee taagan waa thambar kaas oo uu meel fog kasoo toogtay mid ka mid ah ilaalada daqiiqado kadib irwin wuxuu arkay xadgudubka biibri uu kula kacayo ramon agular oo ah maxbuus hadalka shigshiga oo doonayay inuu kala hadlo dhagaxyada dhismahan la dhisayo sida la isku kor saaro xilliga qaadada irwin wuxuu la kulmay doctor lee bernand oo ah dhakhtar hore oo isaga ka hoos shaqayn jiray oo ka ganacsiga xashiiska loo soo xiray halkaas waxaa joogay thambar oo daha ka qaaday in rasaasta ku dhacday ay ka samaysneed caag ninkii ay thambar dagaalameen ayaa sheegay in cornel winter uu isku diray labadooda waxay irwin u sheegeen in dhacdooyinka noocan ah aysan ahayn kuwo cusub maadaama mar walba maxaabiista loo geysto dhaawacyo halis ah oo xitaa qaarkood ay u dhintaan irwin ayaa u sheegay maxaabiista inuusan caawin karin iyo in uu meeshan u yimid inuu xukunkiisa si nabad ah u dhammaysto qolka irwin waxaa soo booqday yetis kaasoo isu sheegay inuu ahay duuliye helikobter sidoo kalena uu aabbihiis irwin kala qayb qaatay dagaalkii fietnam intaa kadib irwin waxaa soo booqday inantiisa rosali labadooduba waxaa dhex maray xoogaa sheeko ah waxayna ku heshiiyeen inay warqado isu soo diraan deyrka xabsiga irwin wuxuu la kulmay agular kaasoo si shucuur leh u salaamay irwin ayaa yarkan weydiiyey sababta uu halkan u joogo agular wuxuu qirtay inuu ka tirsanaa mariniska laakiin uu hadda halkan u joogo sababto ah qalad xun ayuu galay sidaas oo ay tahay isla waqtigaas winter wuxuu u arkay salaanta irwin iyo agular u dhexaysa inay tahay mid sharci darro ah iyo in aanay mar dambe midba mid kale uusan ula dhaqmi karin sidii askari oo kale sidaas darteed winter wuxuu kabtan beretis ka codsaday inuu agular canaanto oo uu roobka dhexdiisa salaan ku saaro irwin oo tan ka xanaaqsan ayaa agular u sheegay inuusan ciqaabta marin oo uu gacantiisa dejiyo beretis wuxuu agular ku qasbay inuu kor u qaado gacantiisa intii ay murmayeen ayaa dhowr ilaalo garaacday irwin ilaa uu ka dhaco kadib waxay wada hadleen winter kaasoo u sheegay in irwin loo ciqaabi doono faragelinta uu sameeyey sidaas darteed maalintii xigtay irwin waxaa loo diray inuu dhagaxyo culas badan soo qaado bernan wuxuu caawinayay irwin oo uu u sheegay inuu shaarka iska siibo marka uu iska siibay irwin waxaa dhabarkiisa ka muuqday nabaro badan qaar ka mid ah nabaradan waxay ka dhashteen koronto isaga lagu dhejiyey intii uu dagaalada ku jiray waqtigu wuxuu isguraba irwin ayaa weli shaqada ku jira iyadoo maxaabiistu ay dhiirigelinayeen intii uu dhagaxii ugu dambeeyey qaadayay ayaa biubre lug u dhigay isagoona uu dhagax madaxa ku dhufsaday weli wuu ku guulaystay dhammaystirka howshiisa laakiin beretis ayaa u sheegay inuu ku qasban yahay inuu mar kale iskor saaro dhagaxyada marka uu waqtiga bannaanka dhammaaday ayaa irwin la geeyey xabsi keligiis ah
halkaas waxa ku booqday Winter kaas oo sheegay in ciqaabtan la marsiyay ay 10 u tahay maxabiista kale. Markii uu ku soo noqday qolkiisa, dhammaan maxabiistu waxay salaameen Irwin iyagoo garaacay qolalkooda, taasoo ixtiraam u muujinaysay. Subaxdii xerada, Irwin wuxuu maxabiista u sheegay inaysan dhayalsan mashruuca dhisida derbigan. Intaa kadib, maxabiistu waxay go'aansadeen inay dumiyaan. Marka Winter uu su'aalay cida gidaarka dumisay, ayaa wardiyihii u sheegay in maxabiista uu Irwin ku dhiirigeliyay dumintiisa. Dhammaan maxabiistu waxay bilaabeen inay mar kale dhisaan derbiga. Agular oo aabbihiisa injineer dhisme ahaay ayaa hagaya sida saxda ah ee dhismaha loo taagayo. Mashruucu uu sii socday iyaga oo toddobaad gudahood ku sameeyey derbi ka wanaagsan kii hore. Maxabiista oo dhammi way wada shaqaynayeen iyagoona Irwin u arkayay hogaamiyahooda. Intaa waxaa dheer, si Agular loogu mahad celiyo ayaa loo ogolaaday inuu magaciisa ku xardho mid ka mid ah dhagaxyada si isaga loogu xasuusto. Winter wuu fahmay in Irwin uu isku dayayo inuu maxabiista ka dhex dhiso ciidan. Xitaa maxabiista waxay samaysteen magacyo afgarasho ah. Winter wuxuu Irwin ugu wacay xafiiskiisa, wuxuuna ku faanay inuu horay u dilay maxabiist badan oo isku dayay inay baxsadaan. Waqtigaas wuxuu Winter soo diray cagaf-cagaf si loo dumiyo derbiga, laakiin Agular ayaa isku hordhigay. Hoonka digniinta ayaa la yeeriyey, qof walbana wuu gambaday marka laga reebo Agular oo sii tagnaaday. Winter wuxuu bixiyey amar oo xabad aag ah ayaa Agular madaxa looga dhuftay, taasoo ugu dambeyntii uu u dhintay. Isagoo xanaaqsan ayaa Irwin wuxuu saajin hore oo ah Major Delwo uu ka dalbaday inuu maxaabiista feel geliyo isagoo ula dhaqmaya sidii askar oo kale. Dhammaantood waxay sameeyeen sidii laga codsaday si ay u dhageystaan Irwin. Waqtigii cuntada ayaa la gaaray, maxaabiista oo dhanna salaanta ciidanka oo kale ayay saareen. Irwin waxaa qolkiisa ku soo booqday Winter oo iska dhigayay mid ka murugaysan geerida Agular, laakiin Irwin ma rumaysan, wuxuuna u sheegay in isaga iyo maxaabiist kale ay ka doonayaan oo keliya inuu iscasilo maadaama uu ceebeeyey dareeska ciidanka. Winter wuu diiday inuu iscasilo oo wuu iska soo tagay. Saraye guuta Jim Wheeler ayaa soo booqday saaxiibkiisa Irwin. Winter ayaa isaga ka codsaday inuu la hadlo Irwin. Kadib Winter wuxuu helay warqad uga timid Irwin oo sheegaysa inay afduuban doonaan Wheeler haddii uusan isagu iscasilin ka hor 12-ka maalintaas. Wheeler intii uu Irwin la hadlayay ayaa Winter wuxuu bilaabay howlgal rabshad koortegid ah si loo ilaaliyo General Wheeler, waxayna weerareen maxaabiista iyagoo isticmaalaya tubo biyo ah, waxayna ku dhawaadeen inay soo tuuraan bambooyinka gaaska. Dhammaadkii Winter wuu fahmay in lagu ciyaarayo oo howlgalkii ayuu joojiyey. Wheeler wuxuu canaantay Winter isaga oona la yaabay sida qof maxbuus ah uu afduuban karo. Wuxuu Winter u sheegay haddii uu raalli ka yahay in Irwin uu u wareejin doono xabsi kale, laakiin Winter kibir dartiis wuu diiday dalabka. Markaas Winter wuxuu galay gudaha xabsiga, wuxuu si ciqaab ahaana u karantiilay maxaabiista Irwin la shaqeeyo. Irwin wuxuu daha ka qaaday in warqadda Winter loo diray ay ahayd inay fahmaan sida ay kooxda rabshad koortegida u shaqeeyaan iyo in ay u diyaar garoobaan weerarada xiga. Winter wuxuu si gaar ah ugu yeeray Yeetis, isaga oo og inuu Irwin la shaqeeyo ayuu heshiis la galay oo uu u ballan qaaday inuu xukunkiisa ka khafiifin doono. Waqtiga qadada, laba ka mid ah saaxiibada Irwin ayaa si beebeen ah u dagaalamay oo ay ilaaladii bannaanka u soo saareen si ay maxaabiista keligood u diyaarsadaan istaraatiijiyadooda. Irwin wuxuu soo jeediyey inay xabsiga qabsadaan oo ay Winter xilka ka tuuraan. Dhammaantoodana way aqbaleen, wuxuuna bilaabay inuu dagaal u tababaro iyo qaabka ay uga fogaan lahaayeen kolba waardiyaasha, ilaalada iyo helikabteriska, ayna ugu dambeyntii kor u qaadaan calanka oo foorarsan si General Wheeler loogu muujiyo in Winter uusan xakamayn karin xabsiga. Intaas kadib, Irwin wuxuu la hadlay Yeetis isagoo daaha ka qaaday inuu ogyahay heshiiska uu Winter la galay. Waxa uu ku eedeeyey in aanu daacad u ahayn sidii aabbihiis oo kale, wuxuuna ka dalbaday inuusan qiyaamin. Yeetis wuxuu isla markii u booqday Winter isagoo u sheegay in aanu xabsiga ku sii jiri karin maadaama ay maxaabiistu ogaadeen in uu jaajuus yahay. Winter wuu diiday codsiga Yeetis, laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu difaaci doono. Markaas mid ka mid ah maxaabiista ayaa sheekada ka soo dhex galay oo Yeetis ugu yeerayay Qiyaanoole. Isagoo cabsanaya ayaa Yeetis wuxuu Winter weydiistay inuu xabsiga ka saaro oo uuna subaxda xigta u keeni doono macluumaad dheeraad ah. Irwin waxa uu warqad ay ku jirto sawirka wiilka uu awoogu u yahay ka helay gabadhiisa Rosalie. Aroortii Winter ayaa mar kale u wacay Yeetis oo weydiiyey macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha Irwin. Wuxuu u sheegay in hadafka maxaabiista uu yahay in ay calankiisa taagaan oo ay fuuriyaan si ay u muujiyaan in isaga laga guulaystay. Winter wuu yaabay sababtoo ah calanka ay kor u qaadi doonaan maxaabiista waa kiisa gaarka ah, kaas oo uu shalay Yeetis xaday intii ay ku mashquulsanaayeen maxbuuskii xoogga ku soo gal rabay xafiiska.
Yeetis waa la garaacay oo qol gooni ah ayaa lagu xiray. Ilaaladii waxay bilaabeen baaritaan si ay u soo helaan calanka maqan. Maxabiista oo dhammi waxay isugu soo aruureen barxadda, laakiin Winter wuxuu ogaaday inay tani tahay wax kaliya ay rabeen. Sidaas darteed wuxuu dhammaan ilaalada u diray dhanka barxadda, laakiin kor ayaa looga qufulay. Intii ay fowdada socotay, dhowr maxaabiis ayaa lagu dhaawacay rasaas caag ah. Ilaalada yaraa ee dibadda joogay waa la xirxiray. Qof kastaana wuxuu sii daayay maxaabiistii go'doonsaneed oo uu ku jiray Yeetis, kaas oo dagaalka ku biiray. Qaarkood ayaa wacay Jeneraal Wheeler oo ku wargeliyey duulaanka, iyagoo kaashanaya agab wax guba oo gudaha gidaar ku jiray ayay bilaabeen weerar rogaal celis ah. Irwin wuxuu Winter kala xiriiray gacanka, isagoo u caddeeyey inuu xabsiga la wareegayo. Maxaabiista ayaa la soo baxay manjaniiq ay samaysteen, kaas oo ay waardiyeenayeen dhowr maxaabiis oo gaashaamo watay. Winter wuxuu dagaalka geliyey ciidanka ka hortaga rabshadaha. Manjaniiqa wuxuu suurtageliyey inuu burburiyo qaybo ka mid ah xafiiska Winter oo uuna dab qabsado. Winter marka uu egay dhagax lagu soo tuuray, ayuu arkay dhagaxii oo ku calaamadeysan Agular magaciisa. Marka ay ciidanka tubooyinka biyaha wata yimaadeen, ayaa biyo beri dhex galay. Ugu dambeyntiina maxaabiista waxay ku guulaysteen inay xiraan tubadii biyaha gaariga oo ayna ciirsadaan. Winter waxaa soo wacay Jeneraal Wheeler oo u sheegay inuu imaanayo. Winter wuxuu dalbaday helikopter. Iyagoo kaashanaya baabuurka biyaha, ayaa maxaabiistu dib u soo fureen biyihii oo ay ku guulaysteen inay istaajiyaan helikopterka si uu Yeetis u fuulo oo uu u duuliyo. Si kastaba ahaatee, silsiladii ayaa jabtay. Yeetis wuu dhici gaaray, laakiin wuu ku guulaystay inuu fuulo. Yeetis wuxuu go'aansaday inuu ka hortago waardiyihii rasaasta caagga soo ridayay, kaas oo Agular dilay. Waardiyihii rasaas run ah ayuu qoriga gashtay. Inkastoo ay rasaastan haleelin, Yeetis wax uu huray naftiisa oo dabada helikopterka ayuu ku dhuftay koolba waardiyaha, wuxuuna goobta ku dilay waardiyihii. Tani waxay keentay in Yeetis uu xakameyn waayo diyaaradda, ugu dambeyntiina dhulka ayay ku soo dhacday isagoo gudaha ku jira. Irwin ayaa Yeetis badbaadiyey wax yar un ka hor inta aysan helikopterka qarxin. Dagaalku wuu dhammaaday, maxaabiistana sidii ciidankii oo kale ayay safaf galeen. Winter wax uu hareereeyey ayaga oo uu amray inay xabadka dhulka dhigaan, haddii kalena uu wada toogan doono. Qofna ma uusan dhegaysan hadalkiisa ilaa uu Irwin ku amro inay sidaas sameeyaan. Dhammaan dhulka ayay jiifteen marka laga reebo Irwin, kaasoo diiday codsiga Winter ee ah inuu siiyo calankiisa. Kadib Irwin wuxuu u socday inuu taago calanka oo foorarsan. Winter oo caraysan ayaa ilaalada amray inay rasaas ku furaan, laakiin dhammaantood way diideen. Winter ayaa u wacay askari ag taagnaa, laakiin Kabtan Beretis wuxuu amray in qof walba uu meeshiisa taagnaado. Isagoo uu ciil hayo, ayaa Winter laftiisa u toogtay Irwin ka hor inta uusan calanka taagin. Beretis ayaa qorigii ka qaaday Winter oo uuna jeebadeeyey. Inkastoo uu Dr. Barnard isku dayay inuu caawiyo, ayaa haddana Irwin uu sii dhiig baxay. Waqtigaas qof walba wuxuu ogaaday in Irwin uu si sax ah u taagay calanka oona uusan foorarin. Sidaas darteed salaan sharafeed ayay saareen. Inkastoo dagaalka la soo gabagabeeyey, ayaa kooxdii Wheeler timid si ay u joojiyaan fowdada. Filmkuna wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo si xusuus ahaan ah derbiga loogu qorayo magacyada asxaabtii ku dhimatay fowdada oo ay ku jiraan Ramon Agular iyo Egwin Irwin. Subscribe share kanaalkan oo gambaleel ka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.